kusoo dhawaada calansida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe saara gombeel ku furo wararkii ugu dambeeyay ayaa daawada aad dhageysanaysa sargaalka soo goosta al shabaab isla markaana aad ay ugu dhaarin jireen oo soo galay Jubaland isla markaana xalay ay gaadmo ku dileen sargaalkaasi hore u soo xasuuqay dad badan oo masaakiin ah isla markaana shacabka kasoo shacab badan ku xasuuqay intoo ka tirsanaa shabaab ayaa isna maanta la dilay sidoo kale dawladda Soomaaliya oo damacsan inay shaafta aad u xoogan ama haddii kale lagdin aad u xoogan ay ku dhufato dawladda Kenya isla markaana jawaab ugu dhigto labadii mar ee ku soo xadgudubta hawada Soomaaliya sidoo kale farmaajo oo ka hadlay maanta oo kale laba sano kadib 14kii October xasuuqa ummadda Soomaaliyeed qarxii ugu weynaa abid qarxii ugu weynaa Soomaaliya qarxii ugu weynaa Afrika hase yeeshee asigoo halkaas intaas u soo diray qodobadaas ayaa maqleysaan daawada subscribe saaro gobel ku furo wararkii ugu dambeeyay oo fresh ayaa daawaneysaan wararka laga helayo gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada hoose ayaa sheegay in xalay lagu dilay sargaal sare oo ka tirsanaa wasaaradda amniga ee Jubaland kaas oo hore ugu soo goostay kooxda Al-Shabaab isla markaana magac la yaab leh xagga loogu yaqaan asigoona ka tirsanaa qaybaha dacwada ee lagu xasuuqo dadka ama lagu soo xirigeliyo ilmaha yaryarka ah marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cumar Daqal hase yeeshee Al-Shabaab waxa uu aqoon jireen Taqiyuddin ayay ku magacaabi jireen sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo muhiim u ah oo ka imaanaya magaalada Kismaayo mas-uuliyadda dilkan ayaa waxaa sheegatay Al-Shabaab sida ay ku baahiyeen bartooda internetka ama qaybtooda website-ka iyagoo sheegay inay dhaheen ninkii naga soo goostay halkaasi caawa ku qarijinay warka soo baxaya Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in Cumar Daqal oo ahaa xubin firfircoon oo ka tirsanaa wasaaradda amniga Jubaland hase yeeshee hore nooga soo goostay ayay dhaheen sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegay in ninkaasi uu la shaqeynayay sirdoonka Mareykanka iyo Kenya sida ay hadalka u dhigeen ee waa Al-Shabaab Taqiyuddin ayaa sanad ka hor ka soo goostay Al-Shabaab wuxuuna ka tirsanaa xafiiska dacwada ee kooxdaasi isla marka asigaana maxkamadeynta dadka maxkamadeen jiray qof walba aan dambi lahayn ama dambi lagu soo qabtay dhihi jiray hal garbaasho qoorta laga gooyo gacanta laga gooyo isla markaana gabadhii waxa shukaansata ama lagu arkay ido nin la fadhiiso halkaas dacwada ku ridi jiray hase yeeshee wuxuu kale u qaabilsanay dacwada inuu dhalinyarada yararka soo geliyo ururka Al-Shabaab ilaa iyo hadda ma jirto cid hadal ka soo saartay ama hadal ka soo baxay dhinaca saraakiisha Jubaland oo ku aadan dilka sarkaalkaasi isla markaana hore ugu soo goostay Al-Shabaab hase yeeshee ayaga u shaqeynayay ilaa hadda wax faahfaahin kama soo bixin xaaladda ayaa saaka degan iyadoona ciidanka amniga iyo howlgallada ka sameynayaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada hoose si loo xaqiijiyo halkaasi dadkii dilka geystay isla markiina meesha ka baxsaday si ay halkaas u soo qabtaan ma aha markii ugu horeysay oo sargaal ka soo goostay Al-Shabaab la dilo hase yeeshee Al-Shabaab ayaa ayadana sheegatay dilka ninkaasi dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya oo damacsan inay tallaabo culus ku qaado oo dhabarjab ku ah dowladda Kenya maadaama laba mar ay ku xadgudubtay isla markaana ay u soo dhigatay qaranimada ummadda Soomaaliyeed dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda ay ka jawaabto go'aankii Kenya ee ku jabisay xayiraadii duulimaadka ee saarnayd magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada hoose warbaahinta ayaa xog ku heshay in xalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda sarsare ee federaalka Soomaaliya ay kulan gaar ah ka yeesheen jawaabta uu dalka ka bixin doono xadgudubadii lagu sameeyay taas oo wax u dhimaysa midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed warar laga helay xubnaha lagu kalsoon yahay oo ku sugan filla Soomaaliya ayaa sheegaya in dowladda ay ka fakareyso laba qodob midkood oo kala ah in dalka laga eriyo safiirka u jooga Kenya oo Muqdisho ku sugan ama in la joojiyo gabi ahaan qaadka soo gala dalka si loogu jawaabo xadgudubyadii dowladda Kenya ay geysatay haddii qaadka laga joojiyo maalin kasta boqolaal iyo boqolaal kun oo dollar bishii malaayiin dollar ayaa halkaasi ku qasaareyso waxaana halkaas shaqalaan ku dhacayso boqolaal kun oo qofood oo Kenyan ah isla markaana halkaasi macluul laga yaabo in ugu dhimato hal isbuuc ama bil oo gudaheeda hase yeeshee ma aha markii ugu horeysay mar ayaa la joojiyay tii ka dhacday waa la ogaa shacabka Kenyaanka ahay sida u qayliyeen waa la ogaa iyo beeralayda halkaasi xukuumadda Kenya ayaa canshuur aad u fara badan ka hesha jaadka maadaama ay tahay dakhliga ugu badan ay ka hesho canshuuraha
dibadda loo soo dhoofiyo ama Soomaaliya loo soo dhoofiyo ay canshuurta ka qaadan geeyahay hase yeeshee mar haddii lagdintaas lagu dhufto waa ay dareemi doontaa xanuunka ay leedahay hase yeeshee warkaas waxaa laga sugayaa dowlad federaalka Soomaaliya xukuumadda waxa ay dhawaan eryi doonaa safiirka Kenya ama jooga ama joojin doontaa qaadka dalka soo gala ee ka yimaada Kenya oo looga jawaabo xadgudubyadii dhacay ee dhanka duulimaadka ah ayuu yiri qof ka tirsan filla Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta sida uu u sheegay ilaa iyo hadda ma cadda midka ay qaadan doonto dowladda labada go'aan waxaa sidoo kale macquul ah inay dowladda aysan labada tallaabo midkood qaadin ayna dacwad caalami ah ka dhan ah Kenya u gudbiso midowga Afrika iyo qaramada midoobay hase yeeshee hore ayaa qaramada midoobay u gudbisay wax ka soo naasay cadaadana ma jiraan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalin kadib markii ay mamnuucday duulimaadkii Kismaayo iyo Nairobi waxaa markaasi jabiyey dowladda Kenya kadib markii wafdi sare oo ka socday dalkaasi ay ka qayb galeen caleemasaarkii madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe isla markaana ay ilaa imanka wax faahfaahin ka soo bixin halkaa naga daawanaysaan waa calan sida media fadlan subscribe saaro gambeelka furo wararkii ugu dambeeyay ayaa daawanaysaan madaxweyne farmaajo amar cusub la xiriira weerarkii 14-kii Oktoobar siiyay xukuumadda Soomaaliya isla markaana u tacsiyeeyay mar kale iyo mar kale ummadda Soomaaliyeed halaagii ka soo gaaray 14-kii Oktoobar ee qaraxii soo baxay ugu weynay abid madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka hadlay qaraxii maanta oo kale 14-kii Oktoobar sanadkii 2017 ka dhacay magaalada caasimadda ah Muqdisho gaar ahaan isgoyska Soobe oo ahayd meel aad u mashquul badan ugu horeyn madaxweynaha ayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed u diray fariin ku aadan xuska 2 sano guuradii ka soo wareegtay maalintii lagu laayay dad badan oo rayid ah isla markaana dad badan lagu agoonteeyay hase yeeshee qaraxaas ummadda Soomaaliyeed murugo weyn ku reebtay sidoo kale madaxweynaha ayaa faray xukuumadda in laga warqabo dhammaan muwaadiniintii lixoodkoodii ku waayay falka bini'aadnimada ka baxsan ee Al-Shabaab kula kaceen ummadda Soomaaliyeed qoraalkii oo madaxweyne Farmaajo soo qoray waxaa ka mid ahay 14-kii Oktoobar waa maalin xusuus murugo leh dadkana Soomaaliyeed waa maalin aan weynay boqolaal muwaadiniin ahaa u taagan dib u dhiska iyo horumarka dalkeena iyagoona u taagnaa in ay halkaas ku shaqeystaan ama ay ilmahooda halkaas kaga quutaan noloshooda maalmeedkooda waa maalin ay argagixisadu si arxan darro ah u xasuuqeen boqolaal muwaadiniin ah oo ku hawlanaa nolol maalmeedkoodii ayna agoontoomiyeen ama dad badan agoon ay ka dhigeen kumanaan caruur ah sidaasi darteedna ay aabbala'aan hooyo la'aan ay ka dhigeen qof kastoo Soomaaliyeed waa uu xusuusan yahay dareenkii murugada lahaa ee ka dhashay weerarkan bahalnimada ah ee argagixisada ay ku bartilmaameysadeen shacabkeena si la mid ah taas waxaa muhiim ah in aan xusuusano midnimadii gurmadkii iyo sida dhammaan dadkeena Soomaaliyeed ay ugu wada istaageen waxa uu qabsada shacabkeeni ay dhibaateeyeen cadowgii ku soo duulay isla markaana shabaabka arxan darrada ahaa ee halkaasi dukum daakum kaga dhigay tan iyo waqtiga dawladdu waa ay xoojisay howlgallada qorsheysan ee lagu hor tagayo falalka waxxushnimada ah ee ay soo qorsheeyeen argagixisada Al-Shabaab waxa ayna geesiyaasheena ciidanka qalabka sida burburiyeen saldhigyo cadowgu ay ka soo maleegi jireen weerarada arxan darrada ah sidoo kalena waxay ciidanka ka xoreeyeen deegaano ay cadowga ku dhibaateen jireen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee halkaas ku noola ugu dambeyntii waxaa Alle u weydiinayaa naxariistii shuhadadii inoogu geeriyootay weerarkan anigoo faraya xukuumadda in laga warqabo dhammaan muwaadiniintii lixaadkooda ku waayay falka bili'aadnimada ka baxsan ay kula kaceen ururka Al-Shabaab isla markaana ay ku xasuuqeen boqolaal iyo boqolaal qofood ayse halkaasi ku agoontooyeen halkaasi ay agooman ku noqdeen boqolaal iyo boqolaal agooman ah oo caruur ah hase yeeshee ururka Al-Shabaab ayaa musiibadani markay ay dhacday ilaa iminka aysan wax hadal ah ka soo yeerin Al-Shabaab ayaa haddii bam gacmeed meel lagu tuuro ama qof bistoolad lagu dilo durbadiiba sheegato hase yeeshee musiibadani waa ay ka gaabsan ilaa iminkana ma aysan sheeganin halkaa naga daawanaysaan waa calan sida media fadlan subscribe saar oo gambaleelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay oo xiiso leh oo fresh ah.